waxaa jiray agaasimihii dibuddajinta agaasimihii wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu sheegay malyan soomaali dollarisa oo dalka ka maqan oo madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda ku maqan wuxuu hayay dhugmati yaa ka daba tegay yaa loo doonay yaa loo soo xiray waa maxay qafladan jadiidka ah ee mar quraata waddanka qabsatay waa maxay qafladan xilka qaadis iyo xarig iyo xabsiga jeelka hargeysa isugu raacday waxa weeyaan intaba waxay u baahan tahay ka hadalkeeda waxaad ogtihiin berbera inay ka taagan tahay xaalad warshadda sibirka ahi waxaad ogtihiin inay isku haystaan qabiilka berbera deegaanka u leh iyo mulkiilaha la siiyey waxaa dhacday inuu wasiirka madaxtooyada u yeedhay isaga oo barasaabka u yeedhaya wuxuu yidhi waxaa jirta halkaa xaalad waxa ay xaaladaas saabsan tahay qabiil iyo hantiile reer somalilan oo hantidii daadsan tahay qabiil ahaanna dee isaga ka soo berber jiida afka looga dhowran maaye sidaasoy tahay wuxuu yidhi waxaan kaa doonaa afartan nin oo snm inaad ka abaabusho maroodi jeex oo meesha la geeyo sawirkaana loo eekeyse sawir qabiil inta laga dhex saaro in uu noqoto mujaahidiintii s n m oo shaqo abuur looga samaynaayo adba waad dareemi karto suuragal ma tahay mas-uuliyadda intaa leg iyo dhiigga intaa leg inuu qaadi karo barasaabka hargeysa isna yeeli maayo annaga qoyskiisa ama qabiilkiisa ama qaranka somalilan ina lama jecelin xilka inuu kuwa ayaanu ka jecelaha marka aan halkaa ka imaado waxaweye marka koowaad malaha xeerkan karaamadaradii wuxuu qabtaa unde beeshayada sacad muuse oo waad ogeydeen taliyihii qaranka taasina waxna qabta ma afar waxaanu sa qabnaa arrinka kacay samiitada berbera inuu yahay oo san iyo afartan nin keen oo jabhada keentii iyo waxa kuwaday wada inay tahay oy xirsi sheeke xirsi tahay haddii waddanka xirsi ka taliyana dee siraaye noo sheeg hadduu ka taliyo dee aad madaxweyne adigu ka tahayna dee waa mid lagaaga fadhiyo maalinkan maanta madaxweynaha iyo muwaadiniinta kale ee mas-uuliyiintaaba waa ummad aynu mansab ku aaminay weeye 8 sannadood baa loo soo halgamayay xisbiga kulmiya inuu mar un mansab ka yimaado laakiin lagama helin wixii loo dhiibay xisbigaa ee loogu talagalay iyo ballanqaadadiisiiyo nafteedaba waanu ku horay madaxweyne inanku waa dembiilo wuu noqon karaa shilow waxna wuu geli karaa inanka raggii la socdee ka horreeya aad u dirtay ayaanu rabnaa inaad maxay haydeen aad soo foqdo calooshaad aad kasoo saarto ayaanu rabnaa madaxweyne madaxweyne waxaanu saddexda nin inaad xukunto ood maxkamad keento diyaar baa loo yahay waddankoodii bay ku xidhan yihiin dhib iyo cidhiir midna kuma qabaan laakiin sida sharcigu waafaqsan yahay amba si sharcigu yahay inaad ka martaa waajiga inaad in kuwii lagu soo adeeyo loo diree loo la yidhi doona ee xukuumaddaada ka soo baxday kaa weeya 2 bilood ayaa la guranayay warqad baa la qoray xirsaa qoray warqadda warqadda ninka xirsi la yidhaahdo ayaa qoray waxaa la sameeyey inaga daaya shacabka waxaa la sameeyey waxa la yidhaha cashuur dhaaf kolkaa cashuur dhaafka la sameynayayba waxaa ku jiray xeelad la cunayahan xoolahan mucaawimada ah ee dadka masaakiinta ah lagu soo caawiyey xeelad baa ku jiray waxaa saxeexay madaxweyne ku-xigeenka dalka xoolaha waxaa qaatoo la siiyey axmed maxamed geele waa ka halkaa ku qoran halkaasuu ku cadiyey halkaasuu ku cadiyey ninkii xoolaha qaatay waxaa qabtay axmed cumar xaaji cabdilaahi oo ah barasaabkii maroodi jeex waxaanu codsanaynaa oon doonaynaa sharciga dadka in loo simo war xidhana waxa ay qabaan in lagu caddeeyo dhacdadii ku saabsanay mas-uuliyiintaasi ee saddex xardaradaa lagu xixiray ma aha xaq baa lagu xiray maaha waa xaq darra ayaa lagu xiray sidaa waxaa caddaynaya iyagoo faraha ku haya
يغو هاوغل كيسامي يغو حمد حوينوك دواتي او ايج مدجحد كيجيرا يغو كوكولي ستي ان ميلابادوي وحيالا اي كعانتا كودغان يغو كوكولي ستي ان نغسو شيغي ريليف اسلامي ان وحاكا كاشين كاكا كنا يمحاق رايا ان ماشو غيالو امان كسو ريي او سامي ستي قرالكا ان سلا شرحي قاقو طوب حي حماطة او عايش ان عبدو ان عشر سلطات بالله سميه او كدوان سفيه لغو يقاني مركة الدولة دي انبطلي انبها يدي نغسو او صوح وحولها وح سيت الماما او شرعية او سفلة باشاقو او ميليا اللوغة وغما اما واحد كاتيا كورمي محايا حي جاسي هكيل مريي صوت عصولا بنت الله سميستي بان عز الله شاقي يجرال لغو قلي من دعني كسنين تاتنا وحاين سوفلة ماها إلا هو أقولنا هاي بعد أن يقول إحنا هاي قتلي وحوية وغان آذي آذ ولي أفسنا هاي أنا يقول وضياء شبذل في أولي بكمي وحا وحا مذي يدين إنو كبير هاي نقو يو آي نقر نقر ناي وحا بو وحكا سريو كواناسد حسبي قان كل مية أما سيران يو انتي وما هدي على هوش كتيري ايه ودورشاد بيونا ايي باركاستو يمادو اما باركاستو دوكا كورو كلمو وحايا هاي دورا ديسو اما قد بديسو ان وح مانسا تلوذاق للي وح كاستو يمادا ان ليس ليش كسو قارو خلاص بوا دعي تبقى بوا يمانيا لكن وحوي دوائر الدريقي سعادة هذا اي ماها الا هو صحب على ماها كان في دوية اللي وحوها قل بي يسير ايوك وكستو ايما دائن تلوذات ايو ما انت اسكو سوكار ايو هبسيمو ايو اضينيمو ايو كوميريا اللي وحنا نرك يا إنا نتي حبك الجريد واحد عايبة واحد عايبة حبك ما جريت إلا وشريبة القمة هذا حل حل حري إيه حل حرام إيه وكي هاي كو أحمد عمر عبد الله سيسر عبد الراء وحنوار كينا إلوه الحرية سيسر عبد الراء وسبعي قديني إياك الدولي إياك تنمضي يلقى من دبانهم محاسبة بيانية وعلي مبا توقو سود عيو توقي ما كسوية عيو قد مكة كسوية عدو يقرب تايبو ومدي أم بقصري ويومد خبكو ويحد يكونوا بها وحكم لها مدحوينها عدي توقتا هنا وحاسبة تيل عليه وبايدو كل الوشراء الله هنا عدي أودرك ويا عيسا قصري سو قصري أسعد روهية لكن ساك هو من دواب بالعبارة كونا محمد حاجي عبد الرحمن وكم إذا مدنيشا قلها قورتي دا سومالا